daawamayaal tani waa marxuumad luul abdulcasiis oo muddo bil iyo dheeraad ah hilibkeeda oo bisil oo la dubay oo karsan filintijeer dhex taala cadaalad sugana u ah saygeedii ay calmatay ee nolosha ay u dooratay oo ifka u qoonsaday ilmaheedii oo agoon ah lix caruur oo ay dhashay oo agoon ahna rajanimo mar kaleetood u horseeda sidoo kaleetood sawirkan labaad waa sayid cali macalin daa'uud waa saygii marxuumad luul cabdilcasiis oo nolosha u qoonsaday lix caruur ah oo ay dhashay agoon ahayna mar kaleetood rajo ka dhigay sidoo kaleetood sawirkan saddexaad waa master shamuuri master one week one million asigana waa ninka kali ah ee geeridii marxuumad luul cabdilcasiis ka faa'iiday magac iyo maalna ka sameeyey una horseeday isqabqabsigeedii iyo maxkamadeynteedii maalinta berita ahna waxaa loo ballansan yahay mar kaleetood kalfadhigii saddexaad ee maxkamadeyntii eedaysane sayid cali macalin daa'uud walow aniga aanan ogeyn in go'aan laga gaari doono oo go'aanka berito lasoo afjari doono iyo in mar afaraad la madli doono muuqaalkan ayaan waxaan rabaa qadar daqiiqada ah inaan dul istaago waxyaabaha ku guntan ama ku hor gudbanna aan dadka u bidhaamiyo oo aan tuso mar kaleetood caqabadaha halkan yaalla iyo sida ay wax isku maandhaafsan yihiin dadka soomaaliyeedna sida ay wax u kala fogeeyeen aan soo bandhigo adigana waxaan kaa codsanayaa inaad cadaaladda u hiiligo ood muuqaalkan sheergaraydo leegta ku qabato beejkayga agwangaraad nuur xuseenna haddii aad awoodo aad farowga ku soo qabato channelkayga youtube ee hanmaal mediana asigana ii raaci oo subscribe-ta dhac ku dheh gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya haddii aan ku bilaabo maalinta berita ah waa maalin ummadda soomaaliyeed ay isha ku wada haydo waxa dhici doonana ay wada sugayaan waa maalintii maxkamadda dib loogu soo celi lahaay sayid cali macalin daa'uud oo loo haysto inuu marwadiisii oo ur lix bilooda u leh oo gubay noloshana dhaafsiiyey hase ahaatee xaaladda sayid cali macalin daa'uud iyo xaaladda marwo luul cabdilcasiis oo xilligan iyadoo marxuum ah hilibkeeduna bisil yahay filintijeer ku jirta ayaa ummadda soomaaliyeed kala fogeeday jawi aan caadi ahayn oo cakirnaan ahna geliyeen xataa waxay gaartay heer ay maxkamaddii qalqaliyaan oy abukaatayaalkii qalqaliyaan oy qabaa'iladii ku kala fogeeyaan oy dab iyo gaas kaleetood mar kaleetood ay ka dhex ololiyaan xaaladdaani horta waa xaalad halis ah waxaan ku bilaabayaa marka xaalka abukaataha abukaatuhu lacag ayuu qaatay horta wixii markaas ka hor muuqday ayuuna sheegay walow waxyaabo cadliga ka fogna oo ku dhaqmay maalin qiyaamana loo soo istaaji doono hase ahaatee sida maantay ii muuqata sida maantay ii muuqanaysa sayid cali macalin daa'uud xataa haddii tiirka la geeyo dad baa eed la imaan doona horta dad ayaa eed la imaan doona haddii sayid cali macalin daa'uud uu fakado uu badbaado waxaan abukaatayaalaa gacanta ku haayo waa naga cilmi badan yihiin waayo waa shaqadooda go'aamaha caddaynta la keeno xataa waxaa dhici karta in xeer ilaalinta wax ka hoos baxaan marka sidaa aawadeed go'aamanka iyo caddaymanka la keeno ayaa waxaa laga yaabaa inay sababaan sayid cali macalin daa'uud in la yidhaahdo diyo ha bixiyo horta cadaysin noqon maayo raja kaa geli mayso laakiin waxaa imaan karta sayid cali macalin daa'uud diyo ha bixiyo ayaa imaan karta tiirka ha la geeyaa imaan karta laakiin berito haddii la yidhaahdo sayid cali macalin daa'uud lama toogan karee diyo ha bixiyo maxaad dhihi doontaa adigan idaawanayo haddii la yidhaahdo lamana cafinayo diyana laga qaadan maayo tiirkaa la geynayaa ooy maxkamad bixi xukuntasa maxaad dhihi doontaa waayo barnaamijkan waa lugabadiyo aan usoo laabto ninka la yidhahdo shamuuri shamuuri aan usoo laabto shamuuri waa ninka keliya ee ka faa'iiday
dilki marxuumada luul abdal asiis dunida dusheeda ayadoo waliba la isku xumeynayo ayadoo la isku xumeynayo oo qarka cadaalad sheeganaya inay raadinayaan iyo qaar qabyaalad u dhisan oo ay isku xumeynayaan ay isku xumeynayaan waxaan leeyahay horta ninkaasi waa ka faa'iiday ilaahay baana u qoray dambi ma gelin oo asugu maxkamadu markaati u yimiday hadalkuu yidhi kaliya ayaa ilaahay wuxuu uga dhigay hilaac bilig yidhi horay u socaan leeyahay ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay berito waxaa maxkamadda ka soo bixi doona aan wada sugno aad iyo aada umahadsantihiin muuqaalka shaargaraaya leegta ku qabta bejkayga waan garaad nuur xuseen followda ku soo qabta channelkayga youtube ee hermaal media subscribe tadac ku dhaa gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya aad iyo aada umahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.